farxad weyn ay noo tahay maanta inaan National Theatre-ka aan ka soo qayb galno oo Abwaan Cismaan Guure iyo walaashay Maryan ay maanta ay hormood ka yihiin dhismihiisa meel wanaagsanna maraayo. Waxaa kaloo muhiimad weyn laheeda in ra'iisul wasaaruhu uu saaka ku soo kalaxay, taasoo uu asaguna badiilkiisa uu dhinaciisa ka qabsaday. Marka waxaan leeyahay guul u soo hoyata waayo shacabka Soomaaliyeed, waana tii Soomaaliya dib u soo dhisi laheyd, maxaa yeelay xikmadda ama murtida Soomaaliya halkii ay tiila halkan waayo. Runtii marka waxay tusaysaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo maanta soo baxday oo dhallinyarada ahoon wixii hore ogeyna waa halkii ay tacliinta ka qaada laheyd. Sideedana adduunyada ilaahay waxa uu ku sheegay iclamuu annama alxayaatu dunyaa lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali waalowlaad. Runtii marka halkaani waa halkii ay ka unkunmi laheeday adduunyadii lagu mateli lahaa, ilee ma ogtaa khariifulardi yaanaha. Marka waxaa la rabaa in adduunyada la matalo, aakhiradaadana loo shaqaysto. Dadka dhahaaya marka oo aan garanayn waxa adduunyadu ay tahay ama dadka waxa ay matalayaan, waxaan leeyahay waxa heesta waxaa waaye waa diinyaro. Runtii waxaana leeyahay bahda saxaafadda oo halkan joogta oo uu ugu horeeyo National TV-gu, arrintaas waxaa laga rabaa inay si fiican u baahiyaan. Waxayna tan muujinaysaa Soomaaliya inay dib u soo noolaatay, waana halkii ay gobollada Soomaaliya ay ku tartami lahaayeen suugaantii iyo dhaqankii iyo arrimaha mataqaanaa ay Soomaaliya ku abtirsato oo ah ay hidaha iyo dhaqanka u leedahana halkii lagu bandhigi lahaa waaye. Aad iyo aad aad u sharfantihiin Abwaanka iyo walaashay Maryanna, waxaan rajeeyaa inay axsaabta dhihi doonaan maalintiina ay maalin aan dhisno oo annaguna aan qaybteenna ka qaadanno, inay nagu marti qaadaan annagoo badiilkeenna wadanaan imaahayna. Waana mataqaanaa kuwa dhahaaya dalka dib loo dhisi ma karana, ha ku cibri qaataano inaan shacabka Soomaaliyeed aynan marna baqayn, iyaguna ay guuldarradu ku dambayhayso ayna yihiin kuwa mataqaanaa. Midaa wuxuu yidhi ma ogtahay inta yaabiya kuwaan hadda argagixisadaha, wuxuu yidhi war walaalow gaalnimo haddii la dhaafo intaa la galaahu yidhi haddii gaalnimo la dhaafo shaqada ay wadaan xumaanteeda u la yaabiya ma ogtahay. Marka mid kalaa wuxuu yidhi shabaabaa la galaahu yidhi haddii gaalnimo la dhaafo. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay guul, waana gebengebayhaynaa. Axsaabtuna maalinteeday dhisi doontaa, bulshada kala duwan iyo institutionada kala duwan ayaana qaybtooda ka qaada. Waana isxilqaankii oo hirgelay, waana laga dhabeeyey. Runtii dalka ee walba waxaa lagu dhisay mataqaanaa iskaa wax u qabso, maantana isxilqaanaa lagu dhisaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.